السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوداش قيمة بدن كل سوء دواد برنامج كينا عيارة يورر كوكوان سوق كليبسيكا اي كل مدى قارد يورب لعيار دونا ايان فيرد دونا كل انك او ادك سوبر سندي كوحد كوبادة عكت جلسي توتنهام ايان فلانقين قود كو سمين دونا فلان هدات كعصب جنا سبسكراب سارو كوما قمالكسي او نقطة دواد او ري دواد مقالدين هل كان ان سوق لنو ما سندين كلنك بريمير ليج هو هذا كوحد كبدا عقتي توتنهام اي كوحد كبدا عقتي جلسه وحو سو غلي دونا 12 كيبر وحا كلن امينك سوده كوحد كبدا عقتي نوتيهام فورس اي كوحد كبدا عقتي وستهام هلكا اسبين كوحد كبدا عقتي ريال مدريد كلنكود او هريه لب لابا دونتو اما او بخي دونتو كوحد كبدا عقتي الميريا باير مونيخ اي ولفسباك كلن جرمال دبي اي ال دي كرا كلن ادق اي لبداس كلن اما لبداس كوحد عياري دونان هدي ان فيرنون دنك كوحد كبدا عقتي جلسي اسباريس warbixinada kooban ama team news kooda Chelsea waxa ka maqnaa doona xidigooda Matteo Kovacic dhaawac dhanka jilibka ah ayuu ciyaartan ku siigaya daafac bidix Marcos Alonso ayaa siigi doono asigoo mustaqbalkiisa xalisanaya kuna biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona Tuchel ayaa yiri xidigaani tababarka qayb ka mid ahayn kaliya mustaqbalkiisa ayuu xalisanaya ku biiristiisa kooxda Barcelona ayuu dhameysanayaa ayuu yiri dhanka Tottenham 60 milyan oo pound xidiga ku fadhiya ay kaga soo qaatay kooxda kubadda cagta Everton Richarlison ayaa dib ugu soo laaban doono ciyaarista Premier League ka gada kulankii daraad ee uu ka maqnaa dhanka ganaax ah waxa kaloo ka maqan daafaca Lenglet kaasoo ay kala soo wariyay kooxda kubadda cagta ee Barcelona qaab amaha isagana dhanka muruqa ayaa dhanka muruqa jilibka ayaa dhaabac laga sheegaya asiga iyo Olivier Skip kaas oo labadooda ka dhaawacan yihiin ka maqnaa doonaan laga yaabo inay seegaan ciyaartaas Chelsea waxay ay rajaynaysaa Spurs inay la ciyaarto waxayna garaacday 4 jeer oo xiriir ah xil ciyaareedkii hore Chelsea oo kooxda Spurs 4 jeer xiriir ah xil ciyaareedkii hore ee garaacday ayay haddana maanta la ciyaareysaa Tottenhamna waxay hal mar kaliya ee garaacday kooxda horyaalka Stamford Bridge ku ciyaartay ee Chelsea tan iyo 1990kii macnaheedu waxa la leeyahaybo Stamford Bridge Tottenham hal kulan kaliya ayay ku soo badisay tan iyo 1990kii waa tii 2018kii taas oo ay jirto xilligaas waxaana tababar u ahaa Antonio Conte balse Antonio Conte ayaa diidan in xilligaani looga badiyo asigoo kooxda kubadda cagta Spurs wato inkastoo xil ciyaareedkii hore looga badiyay Stamford Bridge dhanka kale Tottenham ayaa si xun u xasuuqday kulankii ugu horeeyay ee EPL-ka kooxda West Ham waxay halkan ka filaysaa inay dhibca ka qaadato garoonka Bridge ayayna ku soo taagalaysaa hadii aan fiirin xaqiiqooyinka kulankani Tottenham ayaa badisay kaliya 7 jeer 60kii kulan ee ugu dambeeyay ee EPL-ka labadan koox dhaxmara 33 jeer waxa badisay Chelsea halka 7 jeer ee Tottenham badisay halka kulanka 20 bareeje ee galeen labada dhinac xil ciyaareedkii hore Chelsea ayaa heshay dhibco ka badan 40 dhibcood markii ay aado away balse Bridge markay ku ciyaartay 34 dhibcood oo kaliya ayaa la imaaday kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa dhibco lumisay kulankeedii furitaanka ee EPL-ka iyadoo ku ciyaareysa garoonkeeda Stamford Bridge 7 xilli ciyaareed 4 kamid ah ayay lumisay taasina waxaa sabab u ah 3 gool ayay ka yartay labana waa laga adkaaday labana barbaro ayay gashay marka Chelsea waxa la leeyahay kulanka furitaanka horyaalka markay garoonkeeda ku ciyaareyso waa loo baqaa Blues ayaa wajahi doonta tababaraheedii hore ee xil ciyaareedkii 2017 ilaa 18 macalin waa Antonio Conte iyadoo doonayso 2 kulan xiriir ah inay garaacdo macalinkani inkastoo Chelsea 2 macalin oo ay soo leeliyeen ee labadooda garaaceen macnaheedu waxa la leeyahay Chelsea ayaa 2 macalin oo hore u soo martay labadooda ayay doonaysaa inay ka badiso xilli ee Everton kulankii ugu horeeyay ka soo badis Frank Lampard leelinayay haddana Antonio Conte ayay wajahayaan waxayna doonayaan inay ka badan Spurs ayaa heshay 4 gool oo isku xigto Premier League tan iyo xil ciyaareedkii hore dhanka kale Tottenham ayaa badisay 99 kulan EPL-ka kaas oo la ciyaartay kooxaha London Derby loo yaqaan waxayna noqon kartaa ayaa la leeyahay kooxdii saddexaad ee gaadha 100 gool haddii ay Chelsea galabta ay ka badiyaan hore waxaa taas u sameeyay Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Arsenal si kastaba ahaatee Spurs ayaa kaliya hal dhibic ka heshay 5 kulan ee marti ku ahayd London Derby macna Spurs London Derby ayaa mahan way ku lidataa ayaa la leeyahay 5 kulan ee ciyaartay hal kulan bis ayay barbara heshay alle inta kale waa la garaacay
هاري كين ايا اوباهان لبا جول سي او وجهه اما او غارو ريكور كيز كون اغويرو غولاشي او بدنا اي بريمير ليغا هل كوح لو دالي تاس او اهيد باقول سيديتن اي افر جول او دالي عياري هانكا كون اغويرو كوح دا سيتي مركا هاري كين وحو دونايا انو ريكور كاسي لغيرو كوح دكو بادا عكتي اسباريس لبا جول ايون او جرا هالي انو غارو باقول سيديتن اي افر سيدي حوكت اي لاداي هدي آن فيرنو هيد كو هيد كا لابدا كوحوت اي كولمين لحدي كولون او دنبيس اما شنتي كولون او دنبيس هدي آن سو قادنو كوحدو كو بادا عكت اي جلسي ايا لابي وحبا كو اتكاتي كولون اي بي ال كا اي لابدا كون لابي لاباتن كا بانكا كاليتو توتنهام ايا اي اف ال كاب لغا اتكاد هالي اي وحبا جلسي ايا كو اتكاتي لابي ابر اي اف ال كاب كالي لابي ابر جلسي ايا كو اتكاتي حيليغات بريمير ليغا سدح اي ابر ايا ديرتي مركالي halka koobka ACF lagu magacaabo laba laba ee galeen kulan EPL kana waxa badisay kooxda kubadda cagta Chelsea markii taas waxay muuqataa lix kulan ee ciyaareen shan ka mid ah inay Chelsea badisay hadii aan fiirno labada dhinac shaxda macquulka ah ay ku soo gali karaan Chelsea hadii aan ku fiirno Stamford Bridge ku ciyaaris Mendy Azpilicueta Silva Koulibaly James Kante Jorginho Chilwell Mount Sterling ee Havertz waa shaxdii hore ee kaga hor imaaday kooxda kubadda cagta ee Everton hadii aan fiirno dhanka Tottenham Lloris Romero Daya Davis Sigison Bentancur Hojbjerg Roya Ilson Keane ee Kulusevski waa idana shaxdii ugu dambeysay ee kaga hor imaaday kooxda kubadda cagta ee Southampton prediction saadaasha labada dhinac waxaa loo saadaalinaa inay ku dhamaan karto ciyaartooda hal ii hal ayay leeyihiin marka shabakadu score sidaas ay ku qiimeysay waan arki doonaa natiijada kasoo baxday labada dhinac ciyaaraha guud barnaamijyada dambe ayad ku maqli doontaan aan ugu galno dhanka suuqa kal iibsiga warag uu ku kooban tababaraha kooxda kubadda cagta ee Juventus Allegri ayaa yiri kuma darin Arthur Melo kooxdeeda maadaama ay jiraan warar xan ah oo sheegaya xidigan in mustaqbalkiisa uu xalisanayo oo kooxda kubadda cagta Juventus uu ka tagay laga yaabo sida kale to boqolkiiba boqol taa ma aan xidigan waa mid daabac ayu leeyahay Juventus waxay doonaysaa inay iska iibiso labada xidig kaasoo kal ah Andre Rabiot oo lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo Arthur kaasoo heshiis lama gaarin laakiin Valencia ayaa lala xiriirinayaa ayaa leeyahay marka bartilmaameedka xiga Juventus ee soo qaadan kartana waa Lisandro Leonardo Brades kaas ayu doonaya Allegri labadan xidig inuu iska fasaxo ayuuna doonaya marka wuxuu leeyahay kuma jiro tababarka ama kooxdeedu kuma jiro dhaawacna oo jira mustaqbalkiisana waa xalisana ayuu leeyahay macalinka kooxda Juventus Allegri kooxda kubadda cagta Napoli ayaa ka shaqeynaysa inay dhameystirto Toja Ndombele todobaadka soo socda heshiis afka ah ayay la gaadhay xiddigan Tottenham qab ama ayay uu qaadan doontaa waxa waajib ku noqon doona xil ciyaareedka dam inay iibsadaan kooxdani Napoli ayaa sidoo kale rajo ka qabto inay soo qaadato goolhayaha kooxda Paris Keylor Navas kadibna Fabian Ruiz ee ku wareejisa dhigeeda Paris marka Napoli heshiisii ayay sameeyneysaa suuq kale iibsiga intuusan dhamaanin kooxdani ayaa heshiiska sameeyay Fabrizio Romano ayaa soo wariyay Juvian Simeone ayaa shalay dhameystiray tijaabada caafimaadkaas oo ku biiray kooxda kubadda cagta ee Napoli waxaa la soo bandhigi doonaa ciyaaryahankani Napoli saacadaha soo socda xidigaani u dhashay dalka Argentina ayaa saacadaha ugu dambeeya la soo bandhigi doonaa madaxweynaha Napoli ayaa yiri Lotito ayaan ku guuleysanay tartankiisa iyagoo ku jiraan kooxa waaweyn ayna ku dulqaadnay dhankaas ee Yurub taasi ee Italiyaaniga iyo kuwa ajnabiga dhamaan waa ka dulqaadnay ayuu yiri xidigaani oo xil ciyaareedka hor 17 gool ka dhaliyay zere eeda kaas ayayna ku guuleystay marka dhawaan ayaa la soo bandhigi doonaa xidiga tijaabada caafimaadna waa ku gudbay Chelsea ayaa si toos ula xiriirtay Bereg Amrog oo Pamayan iyo Wesley Fofana heshiisyadan mudnaanta leh ayaa Chelsea doonaysa inay soo gabgabeyso isbuucyada dambe si labada kooxood ay u heshiis inkastoo ay kooxda kubadda cagta ee Chelsea maanta wakiilada ee Aubameyang ee la hadashay taas ay ku dooneyso inay xidigaani marka hore heshiis afka ah ee la gaartay kadibna Barcelona ee dhankeeda si aado balse Barcelona ayaa waxay leedahay bal inta ciyaaryanka aad waxba u sheeg lehdeen si toos waa in anaga noo soo aadaan oo heshiiskiisa naga la hadashaan balse Barcelona ayaa xidigan 20-25 milyan oo euro ku dalbaneys inkastoo ay Chelsea xidigan marka hore ay heshiis doonays inay la gaarto kadibna inay macquul tahay 15 milyan oo euro ilaa 17 milyan inay Barcelona kaga soo qaato ay Chelsea doonaysa marka tartanka wili waa furan yahay
لكن جنسي ايا دونيسو ان مركله اسكو ديدو دلب عصب اي ادرتو برشلونه ايو لستر سيتي ورد دقدق هذا صور دعي توبره كوعد كبدا عكتي مانشستر يونايتد إريك تنهاك ايا كنسلي مانتا او اهيد مالن فسح عيارتو دو كوعد كبدا عكتي يونايتد sababtu waxay keentay bandhig xumadii ee shalay soo bandhigeen kulankii Brentford ee qaab ciyaareedkii xumaa marka tobaran wuxuu leeyahay fasax ma jiro waana tobaranina waan is adkeenina guul daradii nagu dhacday ma ka seexan karno fasax kama geli karno ayuu leeyahay tobar degdeg adag ayaan sameyn doona ayuu leeyahay macallinka Erik ten Hag marka Manchester United maan tobar ay sameeyeen oo ciyaartoodooda fasax uma jiro ayaa leeyahay ceebtii shalay ka soo gaadhay wad kuma sidii daawashada daawateen fadlan dadku cusub jiraan subscribe saar kuma gamaleysi oo noqoto daawada oo reeda muqaalka halka aan soo gelino asxaabey si sheegay si asxaab farabada oo helno maasiin wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.